عليكم صدوا هذا حبيب ونكسن وانسلامي عاو عاو يراح عاو آدبا حق السياسة وقهر ليا وانسود بالركتبان كون عاو عاو نعم ليس مدين اي عاو قليا وحويا وحكاته وطمر كروان السلام يا بسم الله الرحمن الرحيم اعوذ بالله من الشيطان الرجيم بان ليا هاي وان سلام يا مد السلام كلن السلام عليكم هذا ليا هاي انت هبين انت هبين وناكسن انت مالتي مال وناكسن بريان الدري بي هاي عود كي قويس بدل يسكر هلا هذا انت مالتي مال وناكسن انت قلبتي قلب وناكسن انت هبين انت هبين وناكسن ايان دلي دمان تبون السلامي مركز سوما اللاندر كالا السوحة در يمان كلي عاور انت لسكو شيقيا قولدان كالي قبادان سلانتا لي راما مليون أنا عاو أفر أريمان لي كستانا تشعلين نوتشو أبو ضدك عين كاسا مكا حاسليها لبكر مدكونا because why you deani yidwala waxan kala nahay bariga galbeed because why laakiin maanta Soomaaliya soo faragasho maanta sunbaan anigu wax kale maanta Soomaaliland bay soo faragashay Soomaaliland ana u nool haday noqoto duma ninka sidmarka Soomaaliland farabaday laakiin ana u jawaabay way ku dawaxay Soomaaliland waxay sheegtay waxa weydii caaw soo farista arrikaas ka hadlay caawa xasaasida Soomaaliland iyo Soomaaliso ayaa ka hadlay caawa iyo walaalkii Culdoon oo soo dhaweynayo kulay madaxad noo saarantay Culdoon oo walaal soo dhawow walaalkii baa tahay sharafadnu waa ku hayna Soomaaliland oo dhanba madaxa kugu sida waa hooygaagi qofna hooygaa ka meereeyo markasta walaal anagu xal noo tahay muwaadinkeegi waxba waxay sheegtay ba hawayde waxba yana dadka kale yana maskaxda ku shuban afarta nin aldoon ila shalay la maanta facebook la fiid ku wareegiye soo hadalay caayn xalay ilaah ka xijaabo xumaantooda markaa soo hala soo fariisto maanta arkay kaas ku hadlay siyaasada markaa soo fariisto walaal waan salaamaya markaa Soomaaliland kale yaan tan u dhisna wariyaha anigu qof dumar xaasabanahay wariyaha iga xishood nid sharaf laba qaba halka madaxay saaran ee xishood baan ku wariyaa caaw walaal rafaha la iska rifayaa baan ku caaw karbaash ba socda waliya bilay karbaash ba socotay bariyaan waan arkayaa saddex ishan janisidisiyo saddexdi cisho waan arkay waxa socda aabkay naag Soomaali ah soo hada qaadana ma halka uga jawaabaya iyo waliba raga iyo waxyaabaha may iyo waxyaabaha waxa la sameynayo marka caawa iyo anaga iyo idinka isle marka soo fadhiisan lahay ha soo galaan dhalinyarada Soomaaliland inamada Soomaaliland maxaa la yidhaahdaa Ilyas Burco dhammaantoodo dha ha soo wada galaan in badan bay qeeliyeen walaa caawa aniga ii taala anaga ii taala caawa isugu cashar u dhigay waliya bileo tale waa maxaysan ma waan ka xishoonayna waan ka xishoonayna xishoodka waa uga dareema Soomaaliland Soomaaliland who is that Soomaaliland ba maalba maalba hadal hayay oo waxba ka garanay Soomaaliland safar istaaw Soomaaliland ha noqoto
محمود عرب انا كاسوين ولالكي وهان شري وان ادو شفر شري لكن عاوى وحو صادق حالي طالع محمود وان هرتو وانكو سلامي لكن ميد بان كاديدي انا كايب سنين انو هذا نهانيت عاوى واي استبطت حانتا يسوغا وحو وحان كايب سنين ولال حداد سومالي لان يوم مصبي حيش عليت وتسمال لنا احترام شرتي سبب تدوسوا دكتورنيك هوية هاد لا يحل طلع حمر كسر دبي فيديو جاي جاري جسده فديا هذا لا دكوا هاد لا يمد جسته وحيري and دبع عصر بعما قالت شو جو مقدش اسكو قرن يا ده whatever أنا حريج مقيل هذا نهانت ولا طلبات أنا واحد جمود جاي لكن واحد أنا جو مري سنة يا أبا أجار سنة يا سومالي لان يساق مكلا صدح كل كلا عاني قد تاسوية شقدين ان وحو يري ان دبع السر واحد ويديسان يساق ويدي ويري ولا وريساني موقتا وحيا باان كفتك قليم باتشرا ان مركا واحد يدي شاقي يددك هويا اللي راهدن ولا لاهن انا تقاركود انا حرويك دولو اسكا قلال ما وحو يري ان يساق ويدي دبع السر markaas aan wali wuxuu yiri en aniga oo en anagu deerna sabanna hadan hawiyanahay okay wax dhiba ma laha because qabiilku aan waliga qabiil ma lahayn qabiilka hawiye waa qabiil sharaf leh isaaq oo sharaf leh qabiil kasta ma sharaf leh laakiin tan ka soo horjeeda waa marka nasabkayga la soo doonto tan ka hadlayo waa taas oo yaan anagu wuxuu yiri kale en maxay toleen en isaaqu de isaaq buu yiri waa kuwii markay dabaca saru yimid waa kuwii dilay anagu ma isaaq banna anagu nasab bannay ma midgeennahay anagu ya ma midgeennahay anagu nasab baanu nahay ma midgeennu nahay ayuu yiri maxaa anaga dabaca sar xiritaankiisa iyo wixiisa na geenaya
وصدح شمال كسيد وحيريك كلا هدنا أفر قبيل أو أفر قف هو هوتيل فريستي أفر قف أو أفر قف أو هوتيل فريستي على شوخ كهرليا سومالي لان يساقيدو وأفر قف أو هوتيل فريستو هوتيل كيكو عسومي طبعا عصري يبقيلكو كوني هذا وأفر تينا مدير نليرين لسعتي عبد مالك ولالك قالقها لسعتي أيولي أفر تاس أي قبيل ما قبيل بعد دولة بخكرة هو استاد سومالي لامير أنا كنت شوابي هذا هو استاذ سومالي أنا كنت شوابي هذا هدي عادي قد ماذا حلقا حكمه وفرماتشك حكمه هذا أنا أقول فرماتشي أدركي مرة راس كصفين وكو وحانا كلاي نيك هالكا كنت شري مدوبي نحوش هو إيك إيك قاري كنت شري إلها أنا أقول نصب بنا والقبيل هو طلما عاية قبيل هداد عايدة نصب كاقد عايدة صح قرتما هداد واحد كو هاد الشق روي دنيا هو نيك هاس وابر راديو هو هيبس فيسبوك ما انت كل حد شقال انا جوغان هلك كاس وان كهر ليا و هو يري افر قبي افر قفو ميل سكو يبي ايا قبيل ما نكون كرا قلت اني نين لايف سوق لا اني ما حنا تشكر لكن اساق كلمه اساق لا يراد اني وحا ويان ما دام قبر اساق قبيله كلو دله ما هي سومال وا اساق ايا سومال ور سومال لا اساق كريمه هو إنت سو قبيل ما كنت جن طلبات إذا بدردات وعايسو هاد قيس سو إساق هاد سو الدم عسر وناجي شرفت له سنوي يوح وكل حسميني مقالات جديدة عيتمي الله هيد أنا قمت ما نصبان ونها ما إن ما واحد كوس قتامنا نكن أنتوجا أنا نتاكيس مركا أنا جا يا مركا بيدجا أنا قلنا الساقة أيام بتجاء أيام بتجنوش يجيا وحيل أفر قفة تينو الدولة متيدينو واحد كوع سنتين and هوتيل كأفر تقف كوع السمو ويان سومالي لانو دار and وحميان كلا تري كريا مركا خلايا درع ولا ما تقان هرت درع ولا كوب بحية نيك تشان كأ السومالي كسوت شدة درع ولا السومالي لاني ولي الساق صو هذا القارة أنا هاكلو فدية وكلية والله وبالله وطلعي أنا الساق كل ما نوريا صح إساق هل كسي ساري بركل وريا وكل شيء أنا قفت مركوت شوابي صح قرت ما أنا جو هذا إساق نعيد ولقي هوية ما نعيد قبيلة ما نعيد لكن كسوحية ما قاركنا أنا جو يمكن هوية معاي لكن حليها إنك سوحية وأنا نلحن and سيشي نعم بل إله بعيد كل هالشيء نصب نمد الجسد ويه إن يرد الجسد ويسي سمعل له يسدى أبال لو جو نعم سال لو جو تحت حنايو أنا كشهادة هي وعد بين وكو سومالا يساقنا وحنا كم وجد دكسي مدوة ودكسي مدوة طاي دكسي كم مك مك دقيس حاجة ضبع حابض لو بكر صار وقت جيب جاكوا واحد كأوكتي سومالا ملا فرماتك وحكومة ما ده حكاية تاجة وكو حتى لين واحد على واحد كتقال سومالا نكمة تقالوا كم أنا أوجا أنا كهوية وحنا كل احترامنا ما ده حني وجهرية هوية أي أنا كشرف في عسنا كجتني أنت كلي هذا كم بحصل إنسانك لكن قبيل كهوية شرف كلين لكن شخصيا كذا يصيره درع أنا كوبحية قفك درع أنا بحوي أمركو نركيس أنا ونركيس تشو ويان هبرتك لا نقطة ما مليون إسلامي هاي حمي حفشتي أدي جاكد حفشتي إيه ما لو بدرع إيش المدك وحي يصير إنسان لايفك وحط هاي ما قانة ما مليون بتشيك ساي شيء دا مليون بالغيرة شيء دا مليون ما ما تشرفت له والله وبالله وطلعي مالت الإساق يسوى هذا القشو سمالي لان أي إسلام تهدن حنا عجو سدي أي كونا ما تهدن هداد سمالي لسوى هذا القادة أود مرضا بإساق يسوى مالي لسوى نحق قشو نلبهان تانا هبيتر نلبهان تواداد شرف له نلبهان تانا ما هي وقولوكي ملاه كسو المي كعانك كسو كري وحين الباطل قبيل لما هبا ما لبا أفرت تجاهنا بو إيه شو نيت ممكن يسوي جرستي وحكو شيء جاية هداد ما لده بس واحد القادة سمعلا إسكتشر يقول لي بلا إسكتشر وأنا كاح شو نه إبلا ما كور وريجي بقص وحني سرعت نعيت تمس إسكنا في إسكنا هاي إسك لكن أنا جو حكول سمعلا هدانا هاي يساق هدانا هاي هيقول صو هاي فيسبوك لايف كا يو واحد قال يسوي يوتيوب كان لعبت كوش قصص حارات أنا أقول لايف ملهي يوتيوب قناة ملهي إن ما ده بيش كوكا كسوق على السما لاتركا وكبها شرف سداس عدد بصوص قسطة بس الحمد لله صح قرتما لكن أو والله بالله وطلع هاد كل عجيسان الساقين رعايسه
بوتلان بيتري بوتلان بيتري كم السومالي كم بطنا بوتلان يدو تشرب السومالي شرتي بوتلان هاك السومالي مرتي ولقيت ما مريصو سومالي لو يدا تشبهات سمستي تشبهات ما كسمستي يدا دقالتي دولتي وين هذا السياد غير ادركا دولبهات كومتشرو دولبهات وضد نصبة وضد كيجي وسومالاند لكن عادي كشيجي كعك كصهري ee habli yar ka aan kisiyad dare cuntada si jiray atahay weeyaan maama milyoonay maama milyoonal rumaynade jinsiyad xun baa tahay oo shaydaamada jinka shaydaanka shaydaanka maamadiisa tahay iyo jinka shaydaankiisa tahay maalo batad isku direysa maalba xumaa ka shaqeynaysa anagaana soo bargargeli ma ku dhig wallahi billahi watallahi waxaan waa maxay waxay ku leedahay putlaan ay kama badna somaliland haye rafa rafa ادير ادير كود فرماتشيف اديركي او تاغن ناكتي او تاغنيد يرين ستي جيركا هيد بانا ماركا موركاي كسارني هلي واي كبوخو كبولده واي كبوخو كبولده كبل ان هاي كغه بخين ايي دولتي وينه سوماليا بوتلا لمي جيرين وا فرماتشي اديرودو مغاله سميستي ويا صحت غرتما مكا بوتلان iyo wax la yiraahdo ma jirto Soomaalidi weyneed ee Afrika ka baqan jirtay Soomaalidi weyneed in anagu ka kabi jirnay ee anagu dad ka soo saarnay Soomaaliland ba dad ka soo saartay Soomaaliyadi hore oo wanaajisay oo magaca Soomaalida u wanaajisay arbal waa ka sameeylo ba arag magaca Soomaaliga hadii la maqlimka dhagaha laga xiranaya because why Soomaaliland ba ka go'day waaye oo shaqo la badan markay ka siibato miraha xun ba soo haray waa nooca Soomaaliga ka aniga waxaan ku leeyahay islaantaadan waalatay weligay uma soo jawaabin wallahi billahi maalinta soo hadal gasho eed u kala dhex shaqeynaysa Puntland iyo Somaliland habar yahay waxaad ka ogtay Puntland ma jirto waxaad ka ogtay Soomaaliya ma jirto guriyahaaga iyo Mareykankaagaas iyo ummadaadaas iyo saliidseedukaagi waxaagi eriye baan ku wax ku dhaama ma jiraan ha soo badageli siyaasad dadkii u soo dhintay niga u soo qubay la soo toogtoogta waa anagana ayaa ee soo qaxnay sida aad kugu cunay faqash anaga weeyaan haddaad badahayaga soo gasho wallahi billahi talay halka joogtaan kugu imanay waa wallahi na kaara ka baqan waaye kaara iyo erinay ka baqan waaye anigu maclaba naagtaada inta TV ga soo fadhiisato aad moodayna dukaan xayeysiisa ku jirtay maalba wax soo xirxiranayso anagu life uma soo labisanade ha labis waa iyo duruux waxa loogu yimid Soomaaliland sharaf iyo dirac iyo Soomaaliland waxa loogu yimid Soomaaliland baa loogu yimid waxaad sida jirteen iyo waxaad samaysay jirteen tala waalid iyo qana gutiimadaad iskaga noqo hanaga baahdil diracan kugu noqo qurumad iyo xubin nacala ku yaaladi Soomaaliland iyo Isaac maanta safar gasho hodan baaka ku fadhiday ogow alaa ku jawaabaya nacala ku yaal aad bare ee u baxa aha ee maxay talay ee gashan jiray haafka bulukiga ay shaarka cad ee shushuraha ee aabasiyad aabasiyad markay sheekeyso istoorigaagu waa la socdaa bilowgii ugu horeeyay fiidiyowga soo dubtay ayaad ka sheekeyso Soomaali waxaad sameey jirtay kacaankii baad ka soo hadhay na habli yar qaraaxda ku dhashay kacaanka baad ka soo hadhay aabiyo hooyo haddaad aabiyo hooyo la dhalatay oo ilmaadeen iyo talaad leedahay barada adduunka Facebook live-ka kaa qaban lahayn ee waxaad ku hadlayso niyo naagtaad ka kala dhex shaqeynayso waxyaaba afka ku soo mari kareen oo hooyo Soomaaliyeed ku hadlin had ku hadasho ayaad maalmo soo fadhiisata Facebook live-ka waxaaga sariita saytuunkaaga iyo waxaad wadatay iskaga noqo badaha iga soo gelin Soomaaliland markay soo had soo gasho madaxaad ku socon doontaa wallahi madaxaad ku istaagi haddaad aad ku istaagi jirtay afka anaga hanoo cud bilaabna sheeshtay shaydaanka iyo jinka iyo balaayada oo dhan waa adiga kacaankii baad ka soo hadhay kacaankiina markad ku weynaatayna waxaad soo gashaa tiri ha dhulbahantana na dhulbahanta naga khashifin waa dad sharaf leh oo goba oo nasaba oo duriya daaweeya dhulbahante dhulbahante ma tiid ma jeerteena ma tiid haweena ma tiid kacaan baa tahay qurmadi kale jira maalta soo gashay Soomaaliland iyo Isaac had soo bada gasho ayuu mala gaagalay anaan halka ku fadhiya iswiina baana degana igu kaale waliya bille madaxaan kugu istaajinaya qurmadii xubin
rashii kaanka anaga halka noo soo fadhiisanaysa aniga isoo badan gal maalinta soomaaliland iyo saax soo gasho hodan baad soo doonatay weyaan saaxad gartay ma That's okay because why qofka haduu maartay xayada ka tago uu aduu koona qof wax walba ka hadlo waa qof aan tol iyo cid toonana lahayn because dadkan mar hore ka qabalahay dee qof nasabay dhalato oo aabihii hooyo dhaleen marka waxaa leeyahay salaamada qaar laga siibtaa jire waxaa ku siibay salaamada qaarkood xerooyinka dowladahana iska gelimaan kuleyay shaydaan malyuun kacaanka ka dhalatay ee kacaankii ka dhashay kacaankii ka soo haray iyo faqashiyo aabeheeda ah carwaa kaasi somalilandi soo dhex galka iyo arrimaheeda bol shid waxay waxani waxaan rabaa in la hadlo
سمالي لان ها نولاتو ايا لاي هاي وعد وليقيد ها تشرتو ها نولاتو اسنم ها قولي ستو بيس الله سمالي لان مركا حويان نو عصم مدهاني يقوم صدح دعي كران وحاي دون تايس كغاد شوحي انو اي دو كير لكن ما انت ساقي سمالي صدح كشو انا هكا كوفا ديا بدايدي شيغي دتكنا ريس سوماليا عاو انو اد بانو حناقصني دغيسو ميد بيدي شيغي انا سلمي 1989 بان ودا كسو غلني انغو 12 جيره صاحت غرتما سان 82 كاس سنه كهور واخ ويان ملكان سو غلني ولي بهان كامكا كوجيرني بقول كيبا لخدن waxay haayeen en reer somaliya waxay iskooda dhiibayeen hargeysa ayaa kan imid anuu baasaboorkayga hargeysa ay ku qor wuxuu yidhi maxaad ku Soomaal maxaad suule ku joogta waxa ku joogay inaan hargeysa ka imid oo Soomaaliland ku dhashay maxaad iga qaadi kartaa you and you waa di sheegaya maalinta ay dhinaanka soo galay wadanka waxa weeyaan een ciyaalkiinaad moodo.com ka ku waashay Facebook live iyo comments ka xun ee Soomaaliyeen wax ka aqooni caaw qodobo badan ma rabaa inaan ka hadlay dhigiso reer Soomaaliyeen caaw xitaabsiinaya waxa weeyaan waxa een waxa isku wada dhiibay Soomaaliya Hargeysa kay waxa isra Soomaalida Soomaalida oodan boqolkiiba 6 inta muqdisho ka timi Hargeysa kay mi burca kay mi ila 95 kiita soo dhiibay isku dhiibay jirtay en intaas suk suk en waxa isku dhiibay jirteen en Hargeysa kan mid ila 99 ila 95 kiita een ila adu 98 ki meelahaas adu 97 ki itaan Soomaaliland aan la ogaanin xurriyad tahay amba ab dagaal ka jirin waxa isku dhiibsan Soomaaliland ka timaadeen Hargeysa kan imid dagaalkii baan kasoo qaxnay juuq laydimo oo jirin laydimo sheegi jirin waxba laydimo oo jirin waliba ka turjumayna Soomaaliland darbuu waxba laydimo oo jirin idinka miya anigu horta inkastoo aan alxamdulillaah ilaahay baa ka magan galay Soomaaliyeen isku dhiibana Soomaali baan ahay oo Soomaali ka yimid oo halka idii soo fadhiisto laakiin dhashii SNM tahaban hayo from SNM to Sweden haye SNM to Sweden ma isku dhibaade dagaalkii waa soo lugeeyay waa soo qaxay wax walba soo maray eega Sweden khibrada ka soo arkay guulba wadankay ku soo dhaliyay maanta la ku hor fadhiyay waan kulay maantana laakiin waxaad ka taqaanaysaan dadka kale waxaan ka hadlayay kale anigu markaan ninka ii soo qoray maxaad Sweden ku joogtaa waxaad ka adagtay kaliya maxaad suuna ku joogtaa iyo Soomaali baad isku dhiibtay baba taladiin intaas ay noqotay waxaad ka tihi malaa qurba haddii magaca Soomaalida la maqlo dhagaha la xidhanaya alxamdulillaah Soomaaliland dadna qof wadankiisa dadkiisa jecel waxa la doontaa waa faduul faduul weeye waxaad u doonataa marka gabadh dhalaynaado inanta leeynaado neeciimo ee Soomaaliya ka timid dadkiina Facebook isla dhex wareegaya ay waayna Soomaaliyada waayna saansa in imo u qalqalin ee 120 ka video ee live soo galay baan u jawaabay caawa anigu maxaa idinka khuseeyay niciimo maxaa idinka khuseeya waraamba Chinese isku dhiibta amba Japan isku dhiibta maxaa idinka ka kale maxaa afarta Soomaaliye Muqdisho id iyo 500 ee Muqdisho qaar u dhameynayo maxaa uga doodi weydeen maxaad ugu qeyli weydeen masaakiinta xaqoogii la cunay maxaad ugu doodi weydeen ugu hadli weydeen wali inay soo fadhiisto yiri Soomaaliyan u hadlaya wadankaygiiyay miyuu jira maxaa idinka galay Soomaaliland fartay Soomaaliland lugu leedahayba maxaa ugada ka kashaa iyo qofkii Soomaaliland kasoo jeeda la xidhaba maxaa idinka galay Soomaaliland waa dowlad dadkeedana haddii wixii edab daran waa la xidhaya maay jeel magluug baa la guridaya waa guriga hooyadba joogla hilbgeelba ku cunaya maxaad idinka kaa khuseeya niciimo maxaa kaa khuseeya acti joogso weyda ya marba ceeb la kulanta afkeeda maana aanu ka yarsiyey anaga adeer soomaali waxba nagama soo gelin soomaali waa soomaali ani Soomaaliland banahay saxad karta ma weligeena ma caytama anigu laakiin waxaan leeyahay gabadha niciima faraha ka qaada afartiina rag waaweyn oo kota jira baa jaakeentii soo xidhaa bay soo fadhiisana Facebook la ha niciima la xidhe cabdimaalik useen meelan moodeyn seed moodi se maaha walaahi maskaxda lagaaga istaagay waa nasab de waa dhalad weeyaan
عبد المالك هو يجي سو كسر قنايا وعلى نين سومالاندر ويان كي كان حيو كان نعيم انا والسومالاندر ايدي بي يلا دو تبريم كلا سو داي انا انا هنا تيدي ويان حدي اللي حلو ايا حدي اللي تشوشيوا انا ما وحي كون اكسد هبلا كلا سومالاندر كي حدي خلاص سمال الحري دولت كستاب تشير كيدي حال كيدي عدة حرارة سي عدة مضح قرق السبدي سيستاتشينيسو يلا شقالي دويان it's not your business وحا بيسنس كاقاما وحادو دودا سببتا دو دود ويدم حتى حتى الصومالي تاي ونيكو كودم قريو إنا كي راينا ليرضا هاي الشباب كهاي الشام عدنمي إيه وحا كوني مقدشة نحن تشوقي إلا بدا ظهر نمو قاريقا لمرسي إس إن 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 محالا دينا داين قلدان إن إن قلدان أجاني بيجي أسكر تيلي دي كاني بود كينيات كيو إن يوم حي تلاي محامي قعوقوها qolumitan ee afrika ka laydi soo ururiyay sida xashiish lay lacagteed ku qaadanaya ee laydi keenay een maxay magacoodu aha waxa magacoodu askartan ajnabiye laydi keenay sababtay ugu qaadan سقف سيدي حشيشة قادة يعني بيقاري جيسي ساوغو قادة بكسو داخل ديكي بوغو نفتي سؤول عرارة إسلامتا كلاية دونا إنا كيدا كلية تسو كورسي إيه مديقة كسو كورسي إيه هادنا أغون وها إيه هادنا وأفر عرورة لها او كلا هي بريسكو غوسو شقيري اي غاريغا اسكرتن اجانبي جيرسيين اي افريكان كا اي كينيات كي بروندي اي دي الالينايا هيدا سببتا دو غوهد لويدا محاي تهي مع نعيمة عبد المالك ما حايد كجلاي ما حايد كجلاي الصومالي لان يدت كذي رجيت الدمر كذا ما حايد كخصية وار الصومالي لان ولي بلا واد كده وخسان واد كده وخسان واد كوره رسان ايدي كي بس كده حوار شيء بس كده حوار راي ادو كي بخاتي ادي كتشوجي ارض ادت كينا حقه قوسه ريدا الصومالي لان اسكت كذا بقول فرماشة ده سميستان اسكوما ايمان كرتان ما انا نقول الصومالي الصومالي دي لا يقاري ها ام امسن امسن مي هاي ها مركا وحوا كامل قل نعيمه شقاده هذا ماها واين انت يدي مدحي نو سارت هاي ابيد مدحي نو ساريه هيركوغ مدحي نو ساري وا غبديدي وحيد كغل ما جرتو وحيد كخسي انا ما جرا صاحت قرتي ما يلا اسكو سو دحدحي ما ديري والله يبلي دادكيني با كامل كو جرا oo shan iyo labaatan sano kaam ku jiray dhadhaabiye kalkuumo markaas aad ku soo saqajaamaysaan Soomaaliland ba een qof bal ina ma yareer wax oran kara waabay waqtigooga iska qaataan iska dhaafay iska dhargaa moore iska ciisha ku oran kara inamada yara dhalinyarada laakiin rag waaweyn oo konta jira oo halkan u soo fadhiistay inay Soomaaliland afka ku hayaan oo iyagoo gawaadhidooda ku dhex jiray guryooga fadhiis soo hadlayaan kartidad ku soo hadlaysa anaa kugu jawaabay ragii kuguma jawaabaya سيدات او سوفري ستا سومالي لان سومالي انت تكورس سوفري ستو هات سومالي او سوهر قاكرتا ايضا داد كاق نمريان او داد كاق باباين او حقا او انا هيسن او داد كوغ حقا او انا هيسن او داد كوغي سومالي انا قريني كلا قرحيني كلا حيني كلا ديلي اتونا ان قف او دودا انا اتشري سباتة سومالي او هذا لاي سامحيتا مركا سباتة سومالي او هذا لاي سامحيتا هاد هبيني مالي سومالي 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 وريانيه هوي هوي شقي ايش ما ادلي شقي ايش سومالا ولا قصه طبيعي ولا صوت طلي جواك صلاه صوت طلع لا صوت طلي سومالا سومالي لا واي صوته سوغيو كي سوغيو سامر با كلهي واي جهته سمداي مريسا سومالا هو مقدس ابا بقول فرماچ سميسو ابا كوريا تاغو مدخوينه هوغ او تاغو عسكر كسو كحايسو ابا راشيه تاغ ابا جبان تاغ سومالا وان مقدسة قصص قتامنة هذا الشقية له هلي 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 وده كيلو حقبته أو حقب صدى أم حسنا
galay waga saare qurca laga sune gabadhaas waxaan u jawaabayaa iyar isugu walaal gabadha ninka morgal uu saaray sawirkeeda adeerkaa kuu saara sawirkaaga sawirkiisa weliya bilay isagoo kabaloo dacsa kaga saarnay hargeysa 1988 han kaga saarnay isagoo kabalaa uu ka caray hargeysa waxbaaniga waan ka hor fadhiya markaa sawirkiisa soo saarta wuxuu iga maqaaday maanta aniga dadkan waxaa ma oga sharabeedhashaaraanta shiid baa kaga samay faqash faqash anaga u bixinay faqash waxay ku timi waxay ku timi faqash marka ina yara isana ma eryanayo sideed nin oo faqasho askaraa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 a
aadan ii wad ii wad walaal ii wad hal mid baa ku sheegay dadkan horta haday Soomaalnimo ku hadlayaan qalbiga xaq aad la ka wadi iyo dadka kaanka ku sheesanay la ataka sana ha dadkaasi ka hadlayaan maal dhow adiga oo gaariga de in uu dhisho dhexdeysa lagu qaadiyay Amazon taleefankeeda ku qaadis ka baxsaday gaari ha kama yahallin ma yaran waxa dhacay ma yaran maalintii dhawayd ee kuwii guriga lagu dilay 50 qof ee ka xildhibaanka ayaa wax dadkiisii lagu dilay kama yahallin kooda ee maradii Soomaali ay yaro wax ka dhacaan waaba waaba habeenka si fiican u cashaynayaan ba wa habeenki suqaar ku cunayaan weeyaan ah kooda aniga almi daw sheegarta Soomaali af wax walba ma qaado ee waxaan dhaxbana ma noqonaysaa ay waxay noo sheegayaan ah ay waxay noo sheegayaan in aan cadu leenahay aanu magaraysaa hadii horta inaan nalagu yaani nalagu soo saaday inaan magaraysaa aanu cadu leenahay inaan dareesineyo exact waxaan noo cidna de kama baqareyna anaga oo ka hadli karnaa maanta life soo gali karnaa oo caay karnaa laakiin sharaftu waxa ku jirtaa karnaa ha hey laakiin waxa moodiyaan dadkan way iska aaminsiin oo anaga waa soo fariisa karnaa awada soo wada ay kana soo wada ay kana wallahi walaal wuligii ma nacay tami waxaan ka xumaaday waan u qaaday way muddo dhaban arkay naaga badan oo facebook id soo gala somaliland iyo isaq ay habeeni maal tii macaamal khalay hayaan waxaan u sheegayna ana cadu leenahay marka hal mid oo ku darsanaya dadkan iska hadlaan wiiligood inaguna de hawshin iska wadanna iyaguna dhulka galaan aha ha ha hobeebiyay bale ah marka aynagu xagga sare intigina ma la soo dejin karo aha ha ma samadan marayna inagu arwa aya naagta caawa halka riso fariisaneysa Soomaaliland iyo Soomaaliya ka hadlaysa ee kartida halka riso fariisaneysa sawaya waxay Soomaaliya ka taqaanayna ma jirto waxay Soomaaliya koogtayna ma jirto anagu dhashay sanamta allah
وكيد اسبري سنة وكي خبر لي سنة الصومالينا أنا قد الوكي الماك قد قد الماك قد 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 dad ma yaqaan arta dad ma waqaan ana waxa la leeyahay aqoonno ma lahayn may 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 way kibray wallahi billahi wana in badan ba facebook live ka warwareegina dad kala hadlo idan ma ka warwareegay kaas aad Soomaaliland tarkay ku qaalisan waxa weeyaan walaal lagu xanaahay oo walaal sheekay way maalintii siyaad bare dagaalkii iyo markii gal joogay idaba haadir u soo hayd iyadoo yar oo dhagax ku dagaalisay maanta in kaaga yar ila hadlaya waa ku Soomaaliland xurri wadaadaaday haayeen wallahi billahi inama la raasamta lagu sheegay waa iyaga secretaryga Faarax Oomar iyo iskuulada kale ee Hargeysa deewana lagu ogeeyay sinimada Soomaaliland oo tolo lagu ogeeyay walaal waxa weeyaan maalintii ugu hoysay inay yar isnaba arkay anigoo sagaal jira wallahi waa lagu baratimi jir inaan aragnay boqorto boqortooy waa maxay war waxan ku dhig ilaahay baa ka qaalisana wax kale kuma garatay nacam deeman bayno ah deeman hadal arago aragnay inay yar isnaba marka saa loo kala bartimi jiray hilibka oo keya sabaayad u geeyay iyadoo xafladay wuxuu dhacayaan oo waa in ay yaro kule ma cunto ma cunayo oo raameystay oo suuqa dhexda ku xidhay oo ku talagalay Itoobiya lugta kaga soo galay qorigiisa ugu cabisan yahay sida waddankiisa ku xoreyn laha because shali wuxuu arkay hooyadiisa uu ooyisay ooyitaankii hooyadii ooyisay iyo waxay ma garanaysa muddo halkaas ka dhex sameeyay ficilkeedu u galay islaanta marka walaal oo Maria gashtay Maria gashteen Maria gashteen nabadeed kana saarnay sidii sameeyay walaal iyo si ka tan anaga de horta maba naqaana dadka Soomaaliya ee leeyahay shalay wal maqalay ee Soomaali iyo calankeedu shalay wal maqalay ka dhig haa ma naqaan mana oogin macaamil ku yaala macaamano arag aragii Soomaano arag inaan meelaha ka aragno muyaan shaashadaha muyaan haa waxaan ka hadlay horta dad Soomaali ma ka hadlayeen kaas ka hadlay qalbi dhagax wax ka hadlay dad kala leenayo dad Al-Shabaab iyo ka hadlay maalmaha aragtay intaas oo kumbi dilaanay wallahi billahi wallahi walaal waxaan ka nahay 500 kubad 500 qof aad dhimanaysa in intaas oo ina moodan yara iyo xaqoon ku waayay ee amni Soomaali walba jirsa gaariga ay waxay doono ka sameeyaa madaxweynaha kale Soomaaliya Kenyana ku darso isagoo ka amar qaada farmaajo soo galay wadankiisa madaxweynaha marka ila madaxweynaha jaarkaagu waa inuu ku soo sheegaa wadankaaga soo galay ay raali ma ka tahay isagoo iska soo galay amni Soomaali ku soo saaray waa kii iska soo galay idi maal dowlad dhulkoodu wala qaatay qof ka hadlay ma arag keliya han meel dhan iska qaatay adiga ilaa kala badh u baali waa taasatay walaal ha id kama hadlin ka wadhe ha marka aniga dadka hal mid baa u sheegaya waxa oranaya horta in la isku mushkilaaway ma feena ka wadhe marka aniga hal mid baan intaa waxaan u sheegaya kaga baxaya hadii yani anagu soo fariisan karnaa oo xool baan caay karnaa ka dhe. Haa. Soomaalana deed yani hoosus dhiciisa afama lagu dhiciyo ama wax kale lagu dhiciyo de ma yeeli karaan iyagoodi waba toodi la daran. Haa. Ka dhe. Marka de wallahi aniga ma garanayo dadkaas waxna ga mashquuleen. Dantoodina ma garanayaan. Teenoo ma ku mashquulsiin. War. Ka dhe. ana wada esna baan dhashay esna baan caawro taagin ina Soomaaliland difaacno ha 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 adeer code adeer code ee siyaad barre ee magaranaysa ay u jireen Ethiopia kiini wa ka baqanaysa yaa geesinimo u yeelay xiniya u yeelay siyaad barre yaa u yeelay Soomaaliya xiniya u yeelay yaa weena habray yaa taajiri ka dhigay waa anaga weeyaan horta ma booga dadka haa dadkan ma booga dariyeen waxa tariiq iska marinay tariiq iska marinay maxay sheegaysaa Soomaaliyeedan imi ka joogtay Puntland sidaan uga baxnay yani aan dhulkayni ka goosnay maba naqaana farmaajo maba naqaana anagu adduunka meel ka joog ma naqaana siyaad garan keerna dhulka iyo moolgal oo futaahay u soo dhawaada lahayn 91 kii Soomaaliland iyadoon xoog lahayn oo quwad lahayn oo ciidan lahayn
ayaa u soo waakar wadeedii ko dowlada oo calanka uga ka tagay Soomaaliya hadana taas oo sanay jirtaa wadii adduunkana waa leenahay insha Allah waan ka guusanahay adiga waa yar oo radaysata curadkeedii la xilabaad jirihiin maanta ee neew dantooda ma aqaanaan dadka kale wax sameystay way garanayaan in ay sidaan ka khalkhali ka dhe inagana ma khalkhali karaan dadkaas kode ha marka aniga hal mid baa kaga baxaya waxa ku talinaya Soomaaliland horta guul meel qala joogto meel walaad joogtaan noloshana walaal haysana waxay tahay deeb sax kode waxaan soo duceynaa Soomaaliland meesha ku jirta ee ka hadlaysanta kala nade magaalada kala ku dhe anaga wasna xasiidey ma waxa xasiidey nabaanta laga bilaabo war maye heroy kale iskuma doodonto lay bilaabka afkaba tal barbar afkad ka nooshi laakiin anagu wadan baan xoreysanay calan baan sameysanay dawladda siyaad ka saarnay maanta marka qof iska hadlay uu dawa qof dirciisa cunaydi bixiya anagu kalmad dirciidi kale diiraa ma ah hada la doodo ilmaystaba ya hada la doodo xagooda Soomaali maadaha Soomaali tigtiga waxa Jabuuti Soomaali Soomaali ku baray waxaan kaaga sheekeynay kala habeer ma garanaysaa barigi siyaad baa joogay ayaa wuxuu keenay ciyaal kubad buu keenay wuxuu yiri Baydhabo iyo Muqdisho iyo meelahaas ku keenay dadka reer Baydhabo dadna sabab horta oo aad Soomaaliland u ixtiraamo aad u fiican marka wuxuu keenay bas buu keenay wuxuu yiri ciyaartoyga Soomaaliya ciyaartoyga Soomaaliland ha isbartaan marka kubad baa la wada ciyaaray reer walbana waxa la yiri magaciisa lagu qoro in Hebel waa in Xuseen in Maxamed reer waa adiga walaalka uu yahay ninka kubada ciyaaraya ha ahaado walaalka ay horta ma isfahmaysaa ma ka horeysa may looxood iyo shaah waa kaasi soo qaaday baa laga kari waayey Aljeeriya macasara meedayno war balaaya kula cateeraysaye looxood iyo shaah baan halka ku dhignay soomaali horta demirka ma aqaanaa ma fahmayo marka waxa weeyaan maasha allah waxa weeyaan qolada reer Baydhabo aad baan u jecelahay waa dad nasaba waa dad Soomaaliland maartay aaminsan waa dad maaragtay dadku haday ku aaminsana waa laga ku shufrayaan waa amaan waa caadi laakiin dadku soo caayo aan tamartaadana gaadhay firtaadana gaadhay baa ugu daran ee horta inaga intiina taageersanay aanu soo dhaweynay intiina taageersanay inaan aanu ma taageerinno marka dadkan walaahi afgoona ka hadlaan laakiin de quwaday ku hadlaan ma haystaan afka nool weeye waa afku bay ka nool yihiin talaab maxaa ay kula doodi karaan ilaah baa kugu dhaarshay nin adeerka iyo imaadeerada baa iska eriyay oo wadankaygii baa safeesto calankaygii ka taagay oo baa sugahay kaaraan dhexmaray adigana eene es maxaa loo jir qoladii ninka meesha haystay magacooga ay ugu adagay amnisom baa idi haysato farmaacana ilaalisa marka meel ma soo wada fadhiisan karna balmada arag gaadhiga kuwa gaadhiga caadiga wadada maray caadi u jirsiinaya wallahi waa yaa maalikaas oo gaadhi u jirsiinaya because why ciidan ka baqanay malaha ee Ethiopia ka baqanay waxay hagaayay ku sameey ee maxaa Jubaland maxaa Puntland maxay ka kale 120 milyan sameystay wuliye bilay hadad bay kala sameystay milyan saac fadhiya duug xagal guurke iyagooda baa suu gali kareyno sharci ma weydiyaa ma ka sii galay meeshooda yaani badaayga soo gudbin kaaga darka Soomaaliland markay caayaan isaaq baa afka ku dhufanaya taa isaaq way garanayaa wuxuu yaabay garanayaa ane kulay dooxa qof yaani qof sidaa bidida maartay ku saafeenay id ku jajaray horta waxa laga hadlay wallahi billahi ciilka habeer u qabay maalintii dagaal ku dhacay wallahi billahi wallahi waxaan idii ilaaho maalay geeyay waan idii han indhihii sun arkay saasan gaha nabitaal kalma lihid daga xumaa ku dhufan laha daga xun marka waxa weeyaan walaalo habeer waxa weeyaan waxa tahay inay yaroon dali karo waxa tahay inay yaroo walaashiisa wada la hadlaya walaasha wii badahay kaaga khibrad badan Soomaaliland iyo gumaysigii adiyadoo nabada ayaad dhalatay marka waxaan ku leeyahay kuwii nabadda ku kaa keenay ku maxabada isku dhigay
ina kera islaamti qorigi soo ku isaltimay xabada kari yuridayo inuu sideed nin ugu yaraan oo faqa shukulaayo ana waxaan ilaahay ugu taagnaa ka ina yara soo cararayo sideed nin oo askariyo hubeysano nacam tababarsano oo intaas soo sal tababar soo qaadanay ayaa ina yara dadku ku jiray sida ugu furaya xaq arrintii ma ogta xaq ilaahay ma ku ridayo saas wada taadanay gaarigii soo u daadiyaabo ayuu ayuu fuulama ka soo ku xoyay argisa soo xoyay go'o waxa ku xoyay shiir walaas wada doomaray maali Soomaaliya xurooda ayay hilibka ugu horeysay cunay iyaga xoreenna ma tii iyaga xoreenna dad dibo xoreenna iyaga iyaga wada ma shaqo ka xoreenna iyagu no Soomaaliya xoreenna ayaa kuma tii ku laabtay ko xoreen Soomaali soo gi ah intaas iyaga Soomaali xuba qaltan Soomaali ma yaqaan Soomaali ma caawiyaa waan ognahay walaal sana waxaan oran waan ognahay duuido la saana ka dhig waxaan ka leeyahay habeen waxa ka leeyahay haa noqonay ugu wax loo dhahay qolba ku leeyahay ugu wax loo dhahay waxa la ma ilaaw walaal sana mayna xaq dambar waan ka yahay xaq horan tabanaydo suuqa go dhexda ku xidha suuqa aad ku saada saad oo noo diyaar ahay ma dhabar ku sido si ma garanaysa uu ogaado dariiqii loo soo maray Soomaaliya saxa wallaahi saxa khayr baa kuu rajaynaya khayr badan dhammaan Soomaaliya oo shirka ka tirsan wa salaam thank you habeen yaa ku xigaya ogbaaday soo gal السلام عليكم نادر معان عليكم السلام اودني سيتاي عمر لي قرب في عين عيال بنتي لما وافي انا وانا سيتاي ولا وقف يعني وبادي كديبو ريغادا والله يعني لكن ما بقول هذا كاغو بوبايا waa kuma galaya dhaqtar yaa walaal khair kibahe okay dhaqtar baan ku jiraa ma tiirada ka xanuunaysa waan xanuunsan bisada xanuunsan ma yaaniga xanuunsanay ma allah walaal ilaahay ku caafi walaal macaan hayo walaal amin insha allah hayo waan ku soo duceynay walaal hayo walaal macaan hayo baado ku soo duceynay walaal macaan عدو غاي نوتش بين العي هيا تشرغلال هيا ولال تشرقالي هيا قادي هيا معنت هيا ولا المعنت هيا لا هيا ina ka qaanta soo taagtay abdullah wa ka baxay mar dhaw wa habeenki wa habeenki sakalo dige dibno saxay sadikeenu na suragelye Thank you.
شواهر شواهر اي سوق قبصو ولا سوق قبصو الى بدا نوع عافيه ان شاء الله كريم وكو سدعيني ولا الصلاه ده ان شاء الله كريم انت نسب كي سوماليده نسب كان والسلاميا انت سوماليان والسلاميا وبعد وكو سدعيني ولا الله اله كو عافيه ولا ان شاء الله كريم شواهر اي كو سوق قبصو ولا الله باش الصومالي لان مقع قرح بضان سوق بسوق السلام عليكم عليكم السلام من هذا المعان من هذا المعان سودة وقال سودة هاي ما شاء الله وكوفي عني هذا ريورم في عنتاي وفي على دشي سومال لا نأصل كهيب بان هاي ناديري الله وامري كل هاي بكم كان سوق قوانين ما قروح بضم بكون عي وما قالي يضغطها ما شاء الله دشي بان هاي ناديري بالور وانا كنا قلنا وين تيجي قروكا ما سكك أو قولي درعنا نبحية درعنا نبحية درعنا نقول درعنا عوا رافيا ما نقول ليس مكم ضد السومال لا نقول رجي الضمر رجي الضمر انت فيسبوك انا صار فلسطين بينك فايدين يعني إن عاية يعني هكا صافر يصير يقوى خبا يصلحيني والله بالله والله واسع كور وهابيني معلوان كحشون شروع اسكو تير اسكناف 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 ما تحبين بحلو لي إن أي رسو مالا الحين يا بل والله إن ما يرين لقرية رقوة وينو كتو تشنع حاكا قلي محاكا قصية محاكا قصية زمر كود باين طلقوا في صدستين في صبر لقال دعية أفارك هدليني ها والله بالله نا بوف فكروا كقولا صبيرة نا أنا قلنا وحكور الله يفك أنا ما يصبر أنا كعمش أقول أنا قدي صوت دجالني ولا المعاني وكاوين أنا ولا شيء كاوين بنا دجال كأنس تشر لقى حساب سطر إلا إمك هيج بناهاي مركا وحكور ما شو ولا استنى سياه قرب كي قرب صوت الله كري ود كين الدفاع ها يدن كانوا قال إن هالك هذا نكوض بنكون هذا القالية ها يانو عسير كي دلنا شيء ده ما نقول هينه فريد باطل كاس على واحد شباب ينادر قالي ما صمت ينادر معانا ينادر ما صمت والله بالله ويا بناي كورم وقارسي بيكو ترى نادره في دويس كصدو بيا نعيم نعيم سا صومالي مقدشة كنول وعلى كي صومالي كل حدا شيء وقيمة كله وشرف كله ودود الهيدي حايد كالي صومالي لان صومالي لان كيس واحد 1991 أي عالم كقاضي على كيد صورته بركور أنا فضول بعيد كتمي وحدود دمسة عطوا بلني أنا أقول قيسي هجات ساد دمسة عطوا بكورة وار نقول قيسي هجات ستة كنت ماك كحالي يروح حالي يبان متجاني تي قدر كلا واحد أصلا سو كيد قرما ها والله بالله مركع وحنكوري والقالي وحنكوري وان كي يابنا يا ما فيسبوك إنك على وصلنا قلنا وحنكوري طبيعي أنا ذاك على صفر صدق كورونا ينان كذا أنا جام سجام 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 نا وحنكوري أذن يا رحنا ريانا يا له وحبان مدحونا الصمت ويسكر ريانا يا إيه وحوي وح وحد ما ذاك صوت أنا وفرماتش يو أفرتو شيل قصية أنا جانا ما متلان سومالي ترنا ما متلان سومالي لان هذا تعب على جوكيني حرية حلال بمصبي حلو قدرتي انت اصلا شعب ما هو دخلتنا هل قفية انت اصلا شخص ما هو دخلتنا صراحة قلت ما لكي لهي وقرنا كرسي قوة فريسانة يا دي وارهن وارهن يا رقالي ما قرنا يا وحن كسو دخلنا يا انا قصو مال لان هدان نهي بس بس ما هنسسينو دعرنا هو دعبنا انا قصو مال لان ها تا
قضيه الصومالان يوم حيت لنا لو كمس ملبر كسود جدا لكن ايدكم كلاهم الى قبيل سكوري ما دان باسوكا يوحوا بقاعد الله يعني ماذا تعيل با من تعيلين ما كحاسدين ما محيطين لا تعيل ما تريتش انا ما كدعاني انا ولا دد صومالي نظيف وجيرانو او شرف له او كوغو سو دعدعي بل عروا كاسا شي وقفك اني كوغو سو دعدعي لكن انا كوما دونت هي صومالان هدان دورن كوما سو دورن سو وارو لا ورالي بيصل هي دد شارن هي دد شارن هي كلا كلا شو كوري هاسولا هذا هي سو شدني كوري هاسولا هذا اللي وراي أنا قاعد يدي دعينا وراي نبض كشقيه وراي شوقة أبي بيركو حلم الشيء يعني أنا وإنت الصومالي أنا مش شيء وأبي بيركو حلم فيسبوك كده هذا إيش كنت أنا كنت أنا إيش والله بلاد أنا هو الصومال لما كسر كده أنا أوكا أوكا أنا دروك وبرع صني ها أنا واحد ده الشيء ذا الجيسة iyalkii deganaa een ilaacada goljaro ayaan ahay aan ku koray dhaqtarka weyn Hargeysa xulurteedu ku aasantahay een dagaalku markii la soo galay Hargeysa dadkii iyalkii shiitabay baan ahayna kaga bilaabay sanadta garab kala galay ma sha Allah ina dar qali waxa ku qalbiga ku salaamay halka ka hay halgan weyn baad ku jirtaa nigu wana kula soo galay doona Ilaahay kula garab galo aabaadu ma ka dhigtay ma tan waxa ku leeyay hubkaygii baa wada tiina way dii imanay insha Allah هيه هيه إلى درقان هيه برع صومري أرجيسا صومري بربرا صومري إن شاء الله سيلع ملك استجبر من ملك استواني من إن شاء الله كريم والله الله سمع الله نور هيه إلى درقر هيه هيه إلى در معاني ما كنت على سير الشرف ترى دي قلقة بالشغل على عاد من قصة لامي والله إلى درقر هيه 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 وان كبحي أنو قرطة كلها يا أفرتن كحيا وحملة يا هبي وناك سند ما تين وان سلام يا عاود من خلينا يا سوقل يا سوقل يعني وكاي وحي يمك سوقل وإلا ما تد من هذا لي يجي شرته وكاي Kisarayo, kisarayo,
Chi sarà io, su di tu volevo, sei maluca lì, per perseverti, lo sapevo. Sarri alla caia, ma non siamo, sono male. Waxaan leeyahay waan salaamayaa dhammaantiin ama afartanka ciyaaruurta waa inooyo jooga kalena waxaan leeyahay reer soomaali ay kala soo qayb galaan dumarka doonaya inay doodaan amba soomaali u hadlayaan amba soomaali anuu soomaali oo dhan macaayayo waxa weeye mana caytamo laakiin afarta caytamaya ee xumeyn iyo somalilan ayaan ka hadlaya anugu dadka reer soomaaliyana kama hadlaya intay soo doonato maan ka hadlaya anugu waxa kale waxaan u doonta waa fadul weeyaan somalilan iyo waxa leeya dadkeeda qoladan sheegaan iyo garaantoon anagana lama yiraa somalilan baa layaa heesana reer somalilan baa la shuday iyo shicibkeyga qaaliga aad baad ii jecela baad leeyahay heestaasa igala socda heestaasa waa idii shidaya inaan mid meel kasoo wada jeesano cadowgaana iga faa'idaysan baad leeyahay intiina kalena waxa leeyahay cafise masaamax dhammaantiin heestaasaan kaga baxaya salaamu calaykum hallow kuma maqlo walaalow hallow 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 cidadka aad gintay soo caytama wax dhiba malah somalilan baan heesta u shuday iyo shicibkayga somalilan ayaan u shuday oon kaga baxayaa habee wanaagsan
Thank you.
صوت الولال وانك صوت البضاي اسمها حمسي حمسي قبول على حمسو واتشمع ولاله هيسوا دنبي ولاله هيسوا وداني انت اسمع نوش دمو يعني والله ودن ولاله خالي هذا هيساس وداني هيسا شعيل قم هنا نعم هيسو مرتدى سيو مقرصة وداني ماذا اسمع لاندر كاس ملوش دي نبدا هنك هرلايو مركا حالي عفسي سامح دمان تيم ماد لايه هاي انت حون الى سواها نونيو مركا حالي وحي وحي نول باكو نولايا انا قد ريس مالان هاي عدنا وكلوكو سنين وانا قدسك كامرنا وانا كنولين انا عدنا وكلوكو سنين that's it هايسكو كاي دوندونا هايسكو كاي سو تشيرين مقع سومالي كمو تشوغا دير I'm sorry qurbay joogta magaca Soomaaliya ku joogta kula adoon adoon wada kama ima banay minada daraado Hargeysa ay ku qoro Soomaaliyana kula shiyo dhaqtarkii Hargeysana kula shay ku qoro xamsoodi soo gal walaalo farmaacha anug ma naqaanay idinka yaqaana farmaacha wala farmaacha naqaana wala cid kale naqaana siyaad baran iska yirinay oo wadada ka saarnay wixii ka dambeeyna ma naqaana anagu ka idinku farmaacha idii yahay la ka anaga noomaha mana naqaano xamsu miyu ka xumiyo walaalo maan وانا كل هذا نحن سوى سوق ولاله كم حك سوق ولاله عليكم السلام عليكم ولال ما يفي عند معاني ما إن شاء الله تبارك الله ولاله ولا وكوفي أنا ولا شرفي سودو أسي شرف سودو ولاله ولا سيدو كرن كوس سودوين هاي حم سوى تفيسة هاي سوك سوك حم سوى تفيسة هاي ولال معن لكن ولا الغطني walaal hod wax la yiraahdaa in magacayga asal dhalad ayaa igu qoran facebook laakin amaran baa la yiraahdaa magacayga caadiga laakin waxaan weydiin lahaa qadad weynta mesh ku jirta horta beach kasto somaliland ay leedahay ama qof somaliland diri u leeyahay waxa ka soo daa tamam ha walaal ma maqashay walaalo weeyahay ku caay tamay aad wada blogta beach kaaga ma garanaysaa والمدرع ولا تقول على ها الميس طبيعي ويس طبيعي يا ها قد حاوي قد يا له هذا دائر كان بيج سوم وقف سوم لاندر وسوم زي اما وي ود بام فرماشي اما خير هو كوسا هاس قرانا وحاسم بيكو عتبا ما قرنسا ها اكزاكت ولا لا اكزاكت هلا كلام الله هذا الميس طبيعي ha waxa laga hadlayaa qadiyada Soomaaliland een marka waxaan oran lahaa idin ilaa khayraad siis kaga dareere faqashay halkan ka dareere waxba idin ma yeelan ha marhaban kala farxalana faqashay ha ha marka waxaan oran lahaa ha marka waxaan oran lahaa dareero daciskiina iska qaatade ha walaa sidii ruushka hargeysa Soomaaliland looga saarun ba laga saaray habeen madu laga saaray habeen madu laga saaray waxaan isku sheegaynaa waskeedo dad hoos ku dhigay habeeni maal isku kacay waa islaam waa inaan waa gabadh waa oday waa nin way soo wada daba galaya bal ka war naciima naciima ina naciima guri waa ku xilta maxaa kaaga shan iyo toban hu istaagay qiyaamo naciima waxba kama igelin anaga naciima dhalay hadana anaga xiranay iyaga wax kale wax ka galay oo ka qusaya ma jirto markii horena fulxuma geysay iyadaba haddana anaga xidhanno ay gurigeeyo ku xidhantahay marka iyada waxba kama igelin maayaga dhalay naciima may naciima xaggee u dhalatay baa taala maxay ka rabaan war hooyadii naciima waa sadar yaab liike ha wallahi billahi waa yaab islaam oday habartay imkee nama dhalinyaro wax oran haday nama dhalinyaro yihiin iska daaha iska ceeshaa ma oran laha ma garanaysaa kasi nama dhalinyaro inagu leena laakiin rag waa weyn iyo islaam waa weyn naciimaay
هيا سومالوين تلات كل ريان است سومالوين اولی گید میچرین شان سومالیت نه اولی گوش کمای من شان سومالیت باعثی که آه ما کوی می 1961 آن داد کاسه ساره مرکو کفه و اینا و کاله شکر ولی هر توی شان سومالیت سومالوین تنهای رادی نیام حی سومالوین تیا کنی تیا کنی اینا هر تو سومالوین تیا کن سومالی لام باور کن تی لکی الواحد طالع واحد ليري سومالي حكومة ها سومالي سومالي هو تسومالي هلك هتشوك تبى لكن واحد ليري وانسكدة هسيني وحوانى حكومة مصرانة وانسكدة هسكدة هسا وطني ما كانش طالع حكومة سبحان الله هسكدة لكن عيني سو قرية ما هو حكومة صنوقت هسا سبحان الله هسا وطني ما هو كش كوفك تشين بقى القرآن بقى وش ذا ها والله بالله وطلع قرآن بس غش ذا يمكن الحمد لله موادنا دور ولا يسا وضن يقوم أشده ولي بله قفك قفك سومال لنا هي سومال لنا شده وكحنا كان مركا وتشين وتشين كحنا كأي مقرن صددت كونا جود يو وحك أول كذا كحم مركا نكشد هكذا بيني بده هكذا بيني بده ها مرك أكد من ولا راضي بقصوا قفوا تكيس شعل يدكيس شعل مرك دارك توال وفرحة حاسد ولا نخضم عطنا مرك فعلك سمية ودك كاك دلك كاك شعل هذه عايزة مرك والله هاي مصر ما يعني أنا واجي بريبة نعيمك شكين يعني هذا لكن يجو كوا واجي بريبة كرحيد يمينه هذا كل ما أنا يوم يوب برتان كل حقوان يا نتاك هذه كل حلال ضدك هذه كل حلال بيدوني يعني أنا وحكة شيكان هي الفري فري فري بقى مكرر يسنى بيه هاي فري قرر يسنى يالك عسنى بقى مكرر يسنى بقى مكرر يسنى يدوكنا الضرير ها عشر عشر وار هبلي نامي سون كف سنة يعني ويجي بيدوك لو بقاضي يعني عشر هذا حكم قاتل ما يحيي ساهي حيي سوارة في صباح لا ما كربون بعد تجلس ساعة عمر واحد هاي. معلوميني وحاسمتي وحقولي والله قلبي الشطي. مركب واحد قفله وقولي أكوي أكو حافد حافد وحقولك توه خلاص. هاي يسوي ريجن ولا يسوي ريجن يجون أفكوا هاي استاد وروح ورانا. ها. ما بعطيت فيسبوك لايف القصة قال معي. سومالوين وح سومالي تعال وحبي وفيسبوك لايف. عروة كاسك دي كنا مغدوش وحكا قبتي عن بضد كي قطيق أخو قبتي عن بق مدح عيني يجي من أورو صم يستح على حق ضد كصوماليين أصل وحمة شيء يعني لكن وح وجود درن أدون كوحي لين أمرنا حشاد حشال ما يور على وح بما نصمينين عيبنا ما نصمينين لباتنا ما نصمينين لكن ضل كي الصومال لوان شعر هاي ضد كي جوان شعر هاي يعني أدق ما وح قبصو oo halka inta dadka baxdo inta halka iskaga baxdo igu tayo igu tayo ila ila walihi laba ta sanad soo cay habar xafashtaad noqonnota kakac meesh oo adduunka afrika waxa garab galo afrikada kala kasoo jeeso maxay tala ficil sameeyso wadankaaga nabadiisa ka tali oo wanaagiisa ka tali oo umada wax sameysatayna u hane bas Somalia malta ayni di church set Facebook live kira ka hado ayu baad aad gulo guuleysan sa walaal horto walaalkay wax qabsaday markii hore wax laga xumaado ma aha oo yaani iyaga si kasta oo wax kasta sameeyaan hadalinagu xumaantooda ha iyagu ba xumaantooda kuma faraxno oo dibkooda kuma faraxno ma garanaysa laakiin waxa taala in inagana inay ka xumaadaan keenna ma hadee way firiida iska guran waxa doonaa iska hadlaan iska tuntaa waxa kulay yaa idinkaydi yaqaana bal walaal horta heede horta may iswaydiisa maalo qura aqoos baan leenahay ba tirado mareeka ku yidhi ka qaatay idin soo celiye oo amaanid ku aha bal aqoosigi walaal idin ku soo celiye idin ku awl bal idin aqoosna anaga aanu la aqoosna ayaan idin imid wad kala soo noqonay isku ma ila ka yidhi talabaad adu waa lagu aqoosiye madduka ku haysa waa kan maxaa adduka ka yibinaysa walaal waxa laala waxa ku hayaa waxa laala waxa sheegayaa waxna meel ka soo jeedin madaxweynaad leedahay lixmad madaxweynaad leedahay haye adiga way soo taagla dad kale waxba ka sheegaysa waliba walaalkay wax qabsaday halka halka degayto walaal halka joogta ka saarsa hello
Hello. Okay, walaal ina kaas soo qaban ee Hamso. Hamse kume. Wa ku masere Soomaaliland oo ku dawqay. سبحان الله. حمسو كوميد ولا على رويد كتجي أنا جوا السجال كي وحلين ولقى بس ما له صواعي هذوك بقعد يستلني قرح السلام ما ديك يسقرحني يا ضني قرح السلام يقول شيء أنا محن قرحية قرح السلام بكل أنا يسقرحية هاي عبد العزيز وادي ما لينك نخصم ونسيح لنا خلاص هلو السلام عليكم عليكم السلام ولا لا في عنت ولا لا ما إن شاء الله ولا لا أجي يعني حربي بتورم إن أنا في عنت ما إن شاء الله وكم السلام ولا لا الحمد لله ولا لا الحمد لله برنامج عاوم حوك سالسي الله ولا اللي ما تسعون بمية أو مليونون رافعي وصمالان بديهن صوقك شيء يون عيما ينطا لقاطة واحد لي يخلي الصوماليون بان أدوكو ديمارك إنت حولي الصوماليان دبس عطوب بان أو عشرو لقيم واحكا لما هي ها قلو ده كل صوماليا إلهي وين دبور لقوا وحي نقرها بان مقرن إني إنانت يارين نعيما أي كشاكين يعني نعيما وينن غير صوماليانا dadko diba xidhay yani wixii qofkii Soomaaliweyn iyo waxa ka sheekay ayaba way ogeyn marka indhaha iska ridayaan walaal indhaha iska ridayaan indhaha antaas aanay wariga ku jireeyaan ha hey marka waxaan leenahay qolada reer Soomaaliya hadaad wax isku falaysaan dad tihiin idinku tashta dalkiina nabad ka dhiga ee maxay ahayd konfurta Soomaaliya ee leen Soomaaliland marka laga reebo inta Soomaaliya la isku yiraahdo kale israaci hadaad dad tihiin muqdisho nabad ka dhiga idinku is hagaajiya markaas aynu wada hadalaynaa anaga nabadiina jecel inoo dad noqotaan oo umada kale meel ka soo baxdaan waxaan anagu xaasidiid kuma lihin boqortooy haday idii imanayso taa waxaad qabsanaysaan anaga maxaan kii kaahay daba dhigay maxaa noo caayaysaan habeen iyo maalin waa yaan darro imisan inoo isaaqaba xamar lagu dilay oo lagu googooyay oo nin isaaq afartiis ciyaala koomada ay galeen ma qof inta isaaq inta soo galay like video soo caytama tiram male walaal hadii wax tarayaan shalay waxaan arkayay codboon baa wax soo qoray facebook ayu wax soo dhigay qoraal uu soo qoray nimco ani sida ay caayeen waxa kale jirta inaan la yiraahdo isna Nasir Miyoha oo guursaday inaan la yiraahdo Khadra Abel maxay ina hebel ka October reer burca ha marka inankaasuna wuxuu lahaa war Soomaaliland waa dad wax qabsaday waad aragtaan indhaha isku soo qabanina ee idinku ma garanaysaa ay wax qabsada isagiina way caayeen waxay lahayn marka gabadh reer Soomaaliland guursatay ayaad ma garanaysaa ay filinka bilowday marka ayaga dhangibigooda wadada indhaha isku haystaan waxaan la yaabo aan idhaahdo dhalinyarta reer Soomaaliya sidayada ma qaaran dimir lahayn ba aaway laanu hadii Soomaaliland ciidato
anaga qoriyo guran lahayn oo dalkayga xoreyn lahayn ayagu ma Vladimir ba moofay macsar iska cunayaan ha way waxa soo dhig urur ba la sameysta wadankaaga la soo jeesta horta ma arkin ba inaan dhalinyaraan ba gabadh dhalinyaraan ba abaha weynaa tabayarat oranaysa wadankaygii ay oo wasan Facebook live in ma kasoo galaan mooyaan wadankaaga wax ka bedel adduweynuhu kaa indha qabsanaya inta Soomaaliya ku maqan tahay waadag wadankaaga dhinac kale la goosanaya maalinta la goosto baad balaarugaysa in Soomaaliya daba carareyso wadankaagii baa lagu tashanaya in ma aragtay lixda madaxweynaha samaysatay in laydinka saaro waxay aad Muqdisho iskugu soo hadhaan waxay soo qorqorayaan isaaqlaan wallaahi hal cadiin haddaan run idiin sheego soomaali waxa la yidhi horta markii soomaalida la qiimeeyay ilbaxnimada reerka u qaatay wuxuu ahaa isaaq ee ugu ilbaxsan ugu horreysay ha baacmish la kibilowga naciim ay dhigayso gabadhii ugu horreysay ee dahab marka ninkii ugu horreeyay ee dawladda kasoo dejiya badeeco uu leeyahay ama ma garanaysaa ay baacmishtar isaaq buu ahaa marka yacni isaaq waxay ku dhaan isaaq lambad ka soo qoraysan isaaq lambaan u nahay heenkayaga halkay taagan ba inaanu adduunka waxayaga weydiisano iyaguna way soconaysaa fariid waarun ayaguna way soconayaano hadduu isaaq imika nin baan ka hayaa mahmaadiisa wuxuu yidhi soomaali bilaa isaaq waa qowmiyad gablantay kade marka yacni soomaaliya isaaq hadii uu joogi lahaadeer han bay yeelan lahayd laakiin muxuuidu ku arkay baa taalla meesha isaaq uuidi ka waa eragsan yahay marka aa uu arkay inaad iscunaysaan aydan waxba tarayn ayuu idinka guuray eis hagaajiya oo dad iska dhiga annaga hanagu soo maqnaanine annagoo somalilana ayaad hubkiina nagu soo jeediseen halkaad adduunka la tartami lahaydeen etoobiya dhigiina iyo kenya wal ka waran waxaas war walaal shaqo kale ma hayaan aan ahayn ma garanaysaa soomaaliya daba carar ha shaqo kale ma hayaan facebook meel walba haddaad aragto qadaadweynta waxaan magacan lagu bixiyey bay qaban qadaadweyn meel walba haddaad aragto ayagu hadal unbay kaga hadhay arki maysid inay yaro intuu han samaysto idhaahda muqdisho aniga aleadeer aniga u dhashay ama daarad ha ahaada ama hawiya ahaada ama raxanweyn ama jareer ama soomaalida kale lahaada ha idhaahdo anaa xoreynaya aniga dalkayga u dadaalaya laakiin annagoo isaaqa hargeysa in dhigsa loo taabsiyo qirax baad sheegaysaa qori lala soo galo maogeli oo annagaa taagandio gowsdambeedkeeda burco kadalik buurame kadalik dhammaan annagaa ka wada atoorayno xabadayadu ka dhacda adeer waxaan dilkula talinayaa dad ma tihidine yacnii haddaad dad iska dhigtaan oo dalkiina aada hagaajisataan waynu wada hadli karnaa waanaynu kala bixi karnaa laakiin haddaad sidaa ku jirtaan idinkuaba ayaa annaga maxaa nabad doono haysana war nabaddu maaha seexo cumacabo soo kac nabaddu waxa weye markaad u xaagoo dhan soomaali waxay leedahay oo dhan haad gacanta ku dhigto inay amni soonaad iska saarto eed waddankaaga hagaajisato eed adigu isxukunto eed askarigaaga iyo shicibkaagaba haad muwaadin ka dhigto eed meel kasoo wada jeesataan ee shicibkiini iyo militarigiini iyo dowladiinuba meel kasoo wada jeesato oo xaqiiqda soomaaliya haad daacad u noqotaan oo hal madaxweyneaad yeelataan madaxweyne ku yimi codka shicibka dadka markaasaad noqonaysaa soomaali meel kasoo baxdo isu soo saartay laakiin intaa lagu daadihinayo ma daadihinsa baad ku jiraysaa adigu qaar baa soo qoraya afka hawiye ka bixinacaasiyo dee hawiye u isagaaji ma hawiyaa tahay ama naag ama nin hawa de hawiye u isagaajinaad waxaan kugu arkay baad qabtaa calankiibaad haysataan baasaboorkii baad haysataan anugu baasaboorki hayn lahaa oo calankii hayn lahaa maxaad u mayni adduunkao dhan anigu etoobiyan la tartama anigoo somalilana ayaan waxaa la tartamaa jabuuti etoobiya iyo kenya ilaa idinkaa lugtay hayo ay fasixi lahay kuwaasan la tartamaa maxaad odhan baladadkaa magacay garanayn maya waa la daadihinaya amahaydi daadihiso amba amison haydi daadiiso amba qadar haydi daadiiso amba maraykanku haydi daadihiyo daadihiisu meelaad socodki baranba lix iyo labaatan sana aan ku sugina maad socodki baran waan la yaabanahay waxa eeg inay ku dadaalaan ba walaal waxaa laga fikiraa ayagu waxay ka fikirayaan halkan dhow anugu waxaan ka gubtaa markaan arko addisababa sidaa u eeg tahay iyo kenya sidaa u eeg tahay ayaan haddana muqdisho sawirkeeda arkaa war heedhe muqdisho ey dadkii lahaa aaway soomaali baa iskale soomaali baa iskale bay kuleeyihin haddana hawiyuun baa ku meeraysanaya sagaashankaba
walwa kaasi hada dadti maalintii markii say ee madaxweynaha Kenya wuxuu la kulmay ninka UN ka haysta ee qaxootiga haysta ayuu la kulmay oo wadankiisa ugu yimid ee wuxuu ka qaatay intaas billions lacag dollar uu ka qaatay qaxootiga Soomaaliyeed ee Kenya degan iyagana galay uu siiyay galay iyo saliid cad ayaa laba weekiba laba jeer loo qaybiyay saaxadka tuma galaydaas macdameeradaan aad siin kare dadkaasna waa dadkii Soomaalida ahay ee dhaladka ahay Muqdisho ee nasabka marka maxaa dadkaas ugu eegaya ninkana ka waran maanta kaarbad cas buu dhiganaya ninka Kenya Kenya weligeed lama arki kaarbad cas dhiganaysaaba Ingiriiska gumaysan jiray Hindida gumaysan jirtay siduu marka nin Kenyaad kaaga caqli badnaa idegeysan yaro gabayaan ugu taran siinayaa hodanay waxaan yidhi hadbaga wasiir keligi caanaa dhaban cadhe la liitaa calankaa la leexleexiyaan cadhe la liitaa intiraafka lay diidanayaan cadhe la liitaa Sancaa cadan liqda xamar siday noo camcaminayso ay caalamkii wada arkaan cadhe la liitaa dibidaanta ay soo dhigan cadhe la liitaa hay-adahan culayska yimid diinta ku ciyaaray ee cawradoodii bandhigan cadhe la liitaa eeg hay-adahaasan ku xasuustee hay-aduhu yacnihii hablihii soomaaliyeed intay meel saf soo geliyaan iyo haweenkii hooyooyinkii magaraansa ayay sawir ka qaataan iyagoo harako u qaybinaya maxay qarmacdeen aynu adiga siin jirnaydi ilaa goladeena Soomaaliland dad laan dheerayaal bay noo xanay karsadaan anaguna ka faanaabay wallahi riyaayaga cunaan ku qarmacday ay ku faanaan ay ugu yaqaanaan cuntada marka waxaan leeyahay maashaa calanka la leexleexiyaan cadhe la liitaa intiraafka lay diidayaan cadhe la liitaa Sancaa cadan liqda xamar siday noo camcaminayso ee caalamkii wada arkaan cadhe la liitaa hay-adahan culayska yimid diinta ku ciyaaray ee cawradoodii bandhigan cadhe la liitaa marka waxaan leeyahay hadii aad tihiin oo aad doqtaraysaan warqad baa ilaahay idinku inta doqtaraya haweenka waxaan leeyahay haweenku day ugu haweeno u jawaabi maayo laakiin inta rag ay meesha ku jirtay reer xamar waa reer xamar cali iska dhigo ka kac meesho rag iska dhiga awalba xiniyaha waa la idinla garab joogay la idinku ilaalinayay xiniyaha la idinku ilaalinayay ayaa idinka tagay marka weydinka walaal waa jirin cod walaal dumar soomaaliyeed oo xijaaban oo soomaaliyeed ayay Kenya sida gawaadhida ugu tuuraysay oo wallaahi bilaa qaawinaysay waxa weeyaan walaal waa wax laga naxa bal Kenyaadkii raafayay ee waddankan oga baxa lahaa maantana Soomaaliland meel kasta way ka joogaan reer Soomaaliya ay ka digiyiin oo ay ka ceshay ka cabayaan cid wax odhanaysa ma jirto walaal waxa weeyaan qofkii caytamay Soomaaliland caaya ee dhibaateeya ayuunbal xidha laakiin qof kasta Soomaali soo galo Soomaaliland way ka buuxaaday Soomaali joogaan garanaysa laakiin ma fiicno inaad maalulba cadowgiin inaad barataan ma fiica oo cadowgiina oo idinka ah oo Kenya Kenya doonayso laga soo biiliyo Mareykanka soo biiliya oo Dubai biiliso oo meel kasta biiliso oo jeceshu Soomaaliya dhammaan sidii Ciraaq loo gurtay in Soomaaliya loo guranay oo maalulba ku fikiraya Soomaaliya in macdanteeda oo maanta ninkii Kenyaadka intu naaxay u garaystay oo fadhiistaakad oo dadkiisii ardadiisii waddankiisii ka fikiraysado ku tabikiimada talaysa isla soo sawiraya ta hilib geelka iibinaysa isla sawiray ta carruurta isku ka dhigaysa isla soo sawiray farmaajo muxuu ka ogyahay Soomaaliya waa kale suur buu soo xidhay qadar baan tagay dibi baan tagay sacuudiga tagaa kale intu carruurta ku wareegayo baa waddankiisii kala badh la goostay dumar koogi iyo hooyooyinkii saliibada jooga iibsanayna waxba aani kale ogey amni soona si kubadda ku ciyaaraysa marka maxaad maanta anigu caaysa kubad iska socda wallahi ha walaal waxaad sheegtay oo dhan waa run yacni anagu haddaan Soomaaliland nahay wixii dhaliila cayna loo soo jeediyo waanu dhegaysanaa hadhow baan dib isugu noqonaa xadhaana horta waxaan salaay inagu caayay marunba ha way wax laga qabtaa marka ayagu waxay garanayaan way ilkurmiidan wayna soo eegayaan u sagaashan kaba saasun baad ilka nugu soo daawanaysaane waxaanan idinka sheeginaa waa wax runa waa wax jira yacni inay Soomaaliya ay Kenya xiriyaheeda dhadhaab iyo maxay ahayd ifo iyo dhagax dheer waxan ay ka buuxaan halka galay lagu siiyo dalkoodina uu intaa u jiro laba talaabo u jiro maalin walba dawladdu ku soo durkayso oo ay jeex doonayso inay goosato war waxaan leeyahay niyow wixii rag ee reer Soomaaliya sheeganayo anagu Soomaaliland baan nahay niyow xoggayga waxaan ku ilaalinaynaa inta xadka Soomaaliland maraniyo maalinta intaan laga takhalusaan u dhimanaa anagu idiis halkaan idii soo dhaafi mayno kuwan iska odhanaya maysaaq isaaqba isaaq aad sheegaysay xaguu joogaa inaad er isaaq anagu Soomaaliland baanu nahay isaaq majority Soomaaliland buu joogaa midmid yaroon islaanay dhashay ama hooyadii soo daba cararay oo Muqdisho meelaha jooga ama ma garanaysaayey
soo baxsaday inaad deeq qof ku noqon maayo markaa idinku sagaajiya oo wax iska dhiga anigu idinma nicibin maxaan idin ku nicbaanaa idinkiiba liitee yani maxaa la nacaa dad heer sare ayaa la nacaayo horta isii soo hagaajiya aynu tartano somaliland iyo waxaan iska horgeynaya soomaaliya aynu tartano markaa isa soo adkeeya ibraahin oo ad maadsanta walaal ibraahim jamaal ibraahim jamaal oo ad maadsanta walaal ha ayo walaal wallaahi walaal gabay fiican maasha allah ina kaa yara dhalinyarada somalilandarka ilaahi ha garabkaaga ha galo walaalo u nax dadkaaga walaal dadka keliya u naxa soomaalidan qeelqeelinaysaa waa somaliland dadka maalinba u duceeya ee maalinba dhibaatadooda ka naxa waa somaliland ee habeenii maalimaka lagu caayiyo ee khaatiyaa ee shaaha lagugu cabiyo ee laif lagu soo gelayo ee lagugu caytamayo ma dameer baa tawaa tiifsanaysaa waa bilaa yacni inay wax inaga faa'iideen weeyaan egisma arkaan iyagu waxay samaynayaan laakiin waxay dad wanaagsan baa jira oo iminka inankaasu ka mid yahay ibraahim jamaal dad wanaagsana soomaaliyeed baa jira oo kuu qiray waxaa tahay laakiin qofkii markuu idhaa ha ku maabiyo ha ku caayi anigana iyo amaa ma soconaysa de marka adeeg ma soconaysa yacni in wax la kala faa'iidaysto eg waxay la soo taagan yihiin waxa ay la soo taagan yihiin soomaaliya oo soomaaliya haddiiba aanay hagaagayn etoobiya ayay la teeta lahayn oo kenya la teeta lahayn maanta etoobiya kenya toona uma dhigane saasun baynu ahanaa caqli miyadan garanaynba haddii ay soomaaliland fasixi lahaydeen wallaahi etoobiya iyo kenya iyo jabuuti ayay la teeta lahaan lahaydo de ciidankeedana way dhisan lahaydo dowladahaasi la teela idinkuna dowladiina ahaan lahayd laakiin ijiid aan ku jiida waa gacmadaalis baa la yidhi ilaa iyo qiyaami inaynu kala laalaadno ma fiicnaa idinkuna heer ku gaadhi maysaan aniguna heer ku gaadhi mayno marka waxaan kula tamayaan odhan lahaa de malaha hadalka caydaabaad wax iyo garanaysaa ey in laydacaayomalaku fahantaan ilaahi khayr ha kusiiyowaan kuwa raadinaya soomaalilandarka dhalinyaradu waa adiga iyo intii kula mid a waxa weeye waa kugu faana marka kuwaasu kala arko waay bicaus walaal halkii inakireysanabgana halkii ka taagno walaal mar walba xagga wanaaga ka shaqee mar walbana xagga wanaagsa wax ka eg mar walba dalkaaga difaac inaad arwaan ku arkay aniga laftigaygu dhowr kiniiba ayaan habeeno saa usii horreysa habeenaad ayaad cadhaooy simcal ayaan ku daawanayay marka aad iyo aad baan kuugu bogay moogtay marka meel kastay joogaanba somalilandarku yacni dhiigi saaq inaad leedahay waan ku arkay moogtay gabadh nool baa tay halmarka kaga wad baan ku leenahay barasho wanaagsan inaad er salaad sare aad waa kugu faanaya waa kuli halkaa kaga wad walaal inankan habeertaqoladan qoladan soomaaliya ilaa aynu kala dhammaanayno yacni inagu sharaftaynu ku fiicannahay iyagu waxayna soo caayaan inagu laakiin runtu mana sheegina ma caytamayno ha runtaynu sheegaynaa ku qaadanayaan waa inay soomaaliya ay hagaajistaan ayagaa calankii haystaan calankii bay walaal haystaan oo dowladdii bay haystaan oo adduunka oo dhan baa yaqaana aqoonsiga la sheegaya waa haystaan maad aqoonsiga shicibkiin isku tiirsanaado hal madaxweyne samaystaan ilaahi waxaan ka baraya waa habeen jimce ilaahay iskii fahansiiyo oo ilaahi xumaanta idka reebo oo carabka soomaaliland ilaahay idka reebo mar walba soomaaliland xumaanteeda daba socotaan oo raadka xumaanteed somaliland ay raadinaysaa marka waxa weeyaan somaliland ilahay nabadda ha usii siyaadiyo idinku idin xumaan kuma helaysid baan qoodan lahaa ninkaas soomaaliyeed oo markaa ha igu xiiqine iga hadh baan qoodan lahaa marka waxa weyaan u calankayga dugsanaya adiguna halka soo caytar waa tuwad sexier baa ku sugaya halkii baa taagan tahay kadidaa marka waxaan leeyahay qolada puntland waxaan leenahay waxaan leenahay qolada puntland ayaka ayaga waxood wax saaba adag maaha qolada waxa la yidhi nin baa wuxuu ku mahmahay dameeraad saaranahay waxay duushadiisu iga qaadaysaa ayaga kuwaa furahoodaynu haynaa halla maaha yacni waxaynu ku taagsanaba maaha inagu soomaaliya oo dhan baa leenaysa soo raaca annagaaydu wasni soomaaliya oo dhan baan doonay inaan karbaashne la puntlandtu waxa weeyaan waa wax yaroo ka mida ciidanka yara halka jiida joogaa ku filan ayagoo leeriyanaya kimisti garowe lagu soo sameeyey ayaa lagu cunaa maalin walba bashi halka tukaraq ciidankaygana heestaasan kushida kaga tegaya walaalow habeen wanaagsan walaalow waa ka baxaya afartan kacaya waa shaqo tegay lixdan bilaabaya marka
ciyaalkii ba sariirta igu sugay duco sugay inaan duceeyo hooyaan ahay marka wala aad baan ku salaamayaa waxaan leeyahay ilaahay cadowgeena ha jabiyo cadowga soomaaliya ina ilaaha jabiyo ilaahay yagana ha isfahasiyo anagu xog kama rabno waa habeen jimca waxba kama rabno laakiin waxa leeyahay nadhig nadhig baan kuleeyay gaarisa ba axmed inaa la saarana nine hay hay inaad sharafey salaan saran ana kuleey gabadh waxa ka imid jeeri ku salaam inaad baad maasata inaad inaad aad baad maasata ilaah khayr ha ku siiyo geesi geesi dhalay maha karnaara lu darta xuduuda haylaasho mayaqan hadduke sharka way urmeyaa
وعنيجي حريق الدولة إسكي قلنا إيه رأي الصومالية هبي هناك سد هبي هناك سد